ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka heliya kuwa dadka deegaanka ayaa dhowr iyo labaatankii saac ee la soo dhaafay howlgal la qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay, hardan xooggan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Masjidka Cali Guduud, halkaas oo labada dhinac ay isku farasaareen, khasaare xoogganna uu soo kala gaaray. Diyaaradaha dagaalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay taageerayeen ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo isku garab ah iyo kuwa Al-Shabaab, iyana dhinaca kuwaas oo diyaaradahaasi ay duqeymo la dhaceen deegaano dhowr ah oo ay joogeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiil aan la hadalna waxay inoo xaqiijiyaan in hadda qorshaha xiga uu yahay in ay gacanta ku dhigaan degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaale, degmadaas oo ay muddo fog gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan in si degdeg ah gacanta loogu dhigo degmada Aadan Yabaale ayaa hadda waxa uu ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamo horla oo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay saacadihiina soo dhaafay ay tageen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaan la sare Cali Xaashi Cabdi oo Shabeelle la hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshahooda ku aadan in Al-Shabaab ay ka saareen gobolka Shabeellaha Dhexe hadda uu yahay gabagabo. Waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe jab xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa dalka ay ka go'an tahay in Al-Shabaab ay ka saaraan gobolkan deriska la ah magaalada Muqdisho ee Shabeellaha Dhexe. Dhulkan aad sheegaysid mar hore laga tegay Balcad iyo Warciise iyo Caliqoor Dheere iyo dhulkaas awalba ciidamadu waa ku sugnaayeen meesha la yidhaha Biyacaddo iyo Miirtaqawo iyo Raagaceelle, ciidamadu awalba waa joogeen dhulka. Hadda mataqaanaa laysku haysto waa maaragtay ama laga sifeeyey Masaajid Cali Guduud, waxaa waaye waxaa maaragtay shalay galay ciidamada Commandoska iyo ciidamada Gorgor iyo mataqaanaa muxuu ahaa nimankan macawisleyda ah oo maaragtay iyo xildhibaanadii ee hogaaminayay dagaalka maaragtay meeshaasna maaragtay jab xoog leh laga soo gaarsiiyey nimankan nabadiidka ama garatay Masaajid Cali Guduud. Nimanku meel ciidamada xoogga dalka iyo ciidankan macawisleyda Masaajid Cali Guduud ay ku sugan yihiin. Nimankan Masaajid Cali Guduud meel ka dambeysa waxay ka qodeen dhufeysyo waaweyn oo godad waaweyn ay ka qoteen. Godadkaasna waxaa mataqaanaa iyo baabuuro gurmada oo u soo socday duqeeyey oo gubay, iyo baabuur ay miino ku xirayeen diyaaradaha maaragtay ciidamada maaragtay garab siinaya. Masaajid Cali Guduud saacadan kula leh dhankan soke iyo dhanka xeebta iyo dhankan mataqaanaa bariba waxaa ku sugan ciidamada maaragtay xoogga dalka iyo maaragtay macawisleyda. Hadda meel lagu dagaalamay oo dhiman maaragtay nabadiida lagula dagaalamay dhib badan baa kasoo gaaray, waayo baabuur ciidan saarnaa baabuuro kale oo ay miino iyo waxaas ku xiray ku rakibayeen iyo dhufeysyadii ay qoteen dhib xoog leh kasoo gaaray. Waxaa kaloo dhib kasoo gaaray madaaficiinta iyo mataqaanaa qoryahan waaweyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku garaacayaan. Marka dhib aan la yareysan karin baa kusoo gaaray, farxadkoodiina maaragtay gadaal buu u yaacay ama madaxa ayay qaadi la'yihiin. Wallaahi waa taanu waxaa waaye insha allah biidnillah waa gabagabo, waa laga saarayaa. Wax yar baa haray hadday noqon lahayd dhankan Hiiraan oo wax yar u jirta meesha la yiraahdo maaragtay wax yar u jirta dhulkan haddii la yiraahdo Hiiraan laga soo karo Maqonkori iyo maxaas lasoo maro Aadan Yabaal. Intana mataqaana hadda Aadan Yabaal Masaajid Cali Guduud haddii laga tago Aadan Yabaal wax yar baa u jira. Marka insha allah bilama maafujarada bilahan soo socda mataqaana haddaynan bil noqon waa laga sifayn doonaa. Waxa mataqaana awooda ay leeyihiin ma jirto, waayo dagaalka maaragtay kacdoonka kacay oo bay iyo bakool ka kacay, jubooyinka hoose ka kacaya, Galguduud ka kacay, Hiiraan ka kacay, Shabeellada ka kacay, Shabeellada dhexana mataqaana dagaal ka bilowdo dagaal xoog leh oo maaragtay intaasaa ku wajahan waxay celin karaan maa insha allah waana lasoo afjaraya.
tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay dagaal ka dhanaa Al-Shabaab meelo fara badan oo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa si dardar leh uga socda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, taas oo keentay in meelaha qaar laga saaro Al-Shabaab muddo fogna ay maamulayeen. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.